kulanti waxaan asxaabtayda youtube-ka waan idin salaamay magacaygu waa shacagana channel-ka daawanaysana waa isla shacagana aad baan idin salaamayaa mar kale anigoo mar walba idinla jecel wanaagga iyo waxtarta wanaagga iyo waxtarka waxaa maanta marti barnaamijka igu ah oo aan jeclaystay inaan idin soo fariisiyo walaashayda iga weyn hodman cadceed xagee ii weyneyne waxaa raacisay raallo weyninka qaatay hay aduu ka akhraayay hay walaashayda adiga horta meeqa jirtaa walaashayda gayay da horta meesha naga horta meeqa jirtaa adiga ir adeeyay da'da ma naga deesid waxaan ka baqayaa da'da ku sheego aniga maalinta dhashaa garanaa istaal galaatay ku dhashaani ma istaal galaatay ku dhashaa adigu maalinta dhashaa ma ogi laakiin ta ku sheego waxaan ka baqayaa inaan ka yaraado adiga horta ogaa 18 baad jiraa laakiin aniga 20 soo dhawaad asxaabta waxa ku soo dhawaynaya channel-kayga casha cagan hodmane asxaabtayda maxaad leedahay casha waa mahadsan tahay asxaabtaada daawadayaashaada qaraabadaada tolkaaga xataa xaajiga waa salaamaya xaaji mayeenu wlihay beec xirine hodman way mahadsan tahay maxaan meeshan u imaanay waxaan u imaanay inaan idii sheekeyno sheekooyin qoso leh idinkana aada waqti nala qaadataan insha allah waxaan kaa cusan lahaa fadlan haddii aad channel-ka ku cusub tahay subscribe-ka ku qabo haddaad hore u dirina daawashada sii wado laagta share iyo commentiga waana mahadsantiin hay hodmane sheekadu barnaamijka igu furi lahayd horta casha cagana sheekooyinka waa laiga badiyaa haye gabadhaan abwaanad waaye waxbaan hore ka ilaabay heesahan way kuluqay taqaanaa haye afar xabo maaragtay oo oo horta badan aniga sheekooyin baan weligay iska haystay haye marka qaar ka mid a horta mid first branch ciid baa iga xaday midna nicuu ka loo jiraa janal iska leh iga boojeystay haye tu kale gabar leedo hodan iyadana saaxiibtay oo iyadana jiraa oo maaragtay caana baa iga qaadatay haye balaarika magacyada fartuna qaraabo yihiin mid kale waxaaba ka darneed abangeesi ladhaa maarata xalay militaringlka jiraa baa iyana iga xaday wareer afarta sheeka dhamaad haddaba hal mid maalin baan halkaas maraya waa taqaana marka taal strid la joogo soomaalida xoo ku yaryar galbuhagaxili qoraxdhacanwaura laga raray waxaan kusoo baxay nin ilaah u caafiyo hooyadiisa xooga xanuunsan saa u hayo maamo xoog badan oo saas labadeena isku sii istaandheerle roob yar marka shuuxa baa dadaaya marka aan badnayn ninku wuxuu ku hayaa wari caawiyo wariyaa muslimna walaalayaalo wari caawiyo meesha marka addoon baa joogta saas u fiirinayaa waxba cidnada wiilka maskinka ma caawinayso marka meesha ruuxda walaalay la qabana walaalaysaa maamada marka intee laagta hadda gurigaana guuraaya laagta weyninka saa hadda ii taabata aniga gacanta intay u masaxday wajiga marna wax kaa micili kariyaa abay jabaya aniga marka wiilka waxaan ku yiri saaxiib aniga ma ku caawin karo sheekadu adag taha mkaas wuxuu dhaha bacdaan yarta ah ii qabo adaada obamada dharkeeda ku jiro adaa caba iqoonayni bacdi markaa saa u qabtay oo wuxuu doo mar gaari inuu saara sa waa ka carartay darkeedana ani waayo inuu ii jeedo saa ii fiirinayso markii wax yar wiilka wuxuu marka waa qofaan u wacanaya gurigan kasoo kaxaysanaya amada kor iga ilaali hayaa ii marka kor sidaba soco kor ka ilaali dha hayaa dhaa marka ninku lambarka ma haysto ima yaqaano lambarka ma hayo jidka arrintan kugu soo baxa aniga markii wax yar wiilka naga maqnaa laik adigaas saddex daqiiqo kale baraa kusoo bata karar baa imaatay karar adiga ma taqaani sujuyaatay aniga from somalia ahekarar waxaa laga wadi roobka dhibca waweyna soo da-a laga wadi madhibca weynaan dhihi jiraa ma xamraanaane kaalkacyaan ka imaadi wardheera dhegeystaa kaa badshaa aniga mugta hortaadi dadkaa saas ku leedaho ku dhegeysanayaan iska celi karkabta waa intaas roobkaa marka imaaday maamadii saaneynta ii fiirisay oo horta wiilka naga tegey maamadi soo dabagalaani nayaa igaar xooga nayaa igaarna markaan cabaar ordaynay oo sal doo soconay baytr horta maa waay doo socotaa is rakiga naya iga dabaaraan udha shaabuug sheekada kore shaabuug iyo waxaas waa ka ilaabay shaabuug ku jira saba dharkayga farta iga saaraysa dharkeedan siyaano waa carabay ilaa hadda wiilkii habartii midna ma arkay maalinka ay igu dambeysay true story true story la afaaraas ani ingiriiska aqaanaa mugta
way garte en odayba mahsanta anigu sheekan hayaa sheekada aan hayo aniga nimba iga sheekay ani malihi ninka uu daaban doonaa laakiin waxna sheekada naga sheekin sheekada truustira adiga ku dhacday waagii adoo yar ilig laga bixiyay naga sheekay taadiba u dhiganayna hodan inaga daday mid kala kuwaya markii adoo yar xamr joog jirtay oo xafad suuq xoolaad degay xaj 50 gaariga oo wada jirtay kala qaxay naga sheekay aniga xamar ka joog darawal meen ciyaal yar oo ilmaha ahaay staas ka daa markii military Soomaali ka mid ahayd October ay dowlad Cabdiraxmaan Yuusuf taa la shaqay la soo dawli horta tiida digay soo odayna inta saa ka tarayna kaabto ama santahay in waxa lahay niman oroma ah baa wixii ay tageen la soo Afrika dareema ka Soomaaliga noo dhibbo ku dhib dadka soo xanaana waas ka fara qabsan ugu dhibay ay wad marka wiil ba sheekada iga sheekeyna waxa ku fiicnaa dibi la sheekada sheekada iyo balami ka dugala jawa salaamayna adare ni rabtan ka weere maxamed ka weera allah ninkaas asalaam waxaad ka weeray marka sheekada urka asus tara qoslo walla niman kale uga imaaday tani bu socdo wax badanaysa afrika joogay soomaali la joogeen waxay haystay yaan soomaali inay iga yaqaan marka meesha maqaahi soo galay nimankii marka mid kamid oo hore oo joogay south africa baa soo dhaweynayay ninka wuxuu iskaga dhigayaa wax south africa mid hore joogay oo soomaali ku dhaxmaqay soomaali yaqaan wariye kaasoo gabadha maqaahi ka soo fiiray abaay laba xabo jabaati halkaas soo jooji بس عن سوينا واحد بريها ورير واحنا بس تهات وشو تبعت تبعت وهاوي ورير والله ابنعيلي أباي وحوي راح ذي وحندري ما ياه يري ليش عيارتك ذاي الله بقرر نهد وحوي طابي لو شيء كذا أنا وكل شيء طابي شيء على عمر قاس صها هي ده سومالك سو يري قلبنا يا تمارك سو ده قلبنا wuxuu dhahay abaay adiga laabta yani si ehe aanan baxdhan heesisi aan aanan maalay aan qabo siyaasi oo ay marka sheekada de waxa waaye waxa la sameeyay waxa soo xusuusanay waaga ajeela ay tucunaday idinkana waxa la yiri qoyihiina dhalkan mudu ka yimid ajeelada waxa u taqaan ajeel Soomaali kibirtay anaga saasna anaga bisada waxa u naqaan ajeel kibirtay moofada waxa u naqaanaa shaatiga wiilka sambuuska waxa u taqaan sambuuska waxa u naqaanaa bulshishir ciyaaraya ha wi aafreen wax qof sheekoy ku ka tagaynaa waxa raba asxaabta diit waxa u sheegina abwaana tahay wax aad wali curiday oo adi aan leedahay horta ma jiraan oo eraya ah aniga wallahi horta aniga eraya ma curayo abwaana nimay gabar iska miskiinaha ahay haye een wax yar ma rabo ereya sameeyaa bal ku dhufo marka een hal erey waa erey yar aan sameeyay qayb kamid ah laba erey oo kamid ah ku soo qabanaya haye een waxay iska ahayd markaas arin baa ka sameeyay haye een arinta lama qarinay oo la qarinay ma arimaa adiga ma ogta horta waaga xaq qismis oo jiraa dad sax ayuu hore aya maalin waxa jir barnaamij fatash lahan soo wadaa fatash oo shiis kaas foos kaas foos habad mar fatash waad kaas foos kaas foos waxaana foos ciid aye en sheekada marka waxay dhahaysaa en hadii adigu aad dhimato dhulka hoosti aad aad dhafar soo kama dareysan dhafar soo kama dareysan macnaa anigu aad u hadaaba dhimatay horta adduunyada dhibkeedu iyo hurdaan soo kama dareysan haa aqiro ma shakli runa sanay wala been ma aha ay ki kalmi waa hodan lama gaarayo ya hodan lama gaaray ki ahane maya ki lama gaaray anigu yes qama soomaaliso ugu cabeysa wallah kanaan aad u dhibirta marka xalay yar gaasi ogaan miya maya he waxa ma ina sheegay sid erayada ugu qoran profile profile ma ku qoran profile key waxa ay ugu qoran
رجو قروح حكومة ترى رجو قروح حكومة ترى مرك ننك الرجع دو حتى فلحي هاي مهمة تقول رجع عن كرام نرجع هاي وعمل وران كرام تاسم هي مهمة ودير هاي وعسى هاي وتمشي العسان هاي وقرب دير هاي بلا بلا مر بقى هذول نك كلنا ولا نك كلنا كمان مرك قروح حكومة تقيمه هرتو قف كستنا هرتو يعني مسوي ما كنت ما هو كنت تاي هاي هو كنت دابا يو كنت داي هو كنت داي هاي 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 عسران ريا قال مركا هاي وحي نقانا يسا متقانا ان هرت دي نينك رقا هو مارت غف كستنا شخصية ديسا باقو حسو ان غروحي الله يدري عداني قامنا من يدي بورنا وحامترت هاي مركا وحي نقانا يسا ان رقا قروح حكومة ترو قيموه وكروني هاي وحبقى لان شد مريو هد من قائل هاي اورن وحبقى لان تيمر عاشا عاقان هاي اورن اه انا اسكر لها وحي والله وحقنا ويوي مرت ناوي حقنا مديك تقدر ولا عقب جوار يوم مرت ما قرا ارم انا كم مغود يا ددكي دي تورا وعود حدنا مغف دول ضحينا او مسكين مرت في العشاقه باي قبا حدي وحي قلت البرنامج كو يلد دونتا هي بلا بلا لكم حدا باي قبا لكم برنامج سوق قبي دونا انا سوخر دونين هي ان مرت وحا كو يدال هيسه هيسه وجعش انا هيسه اسكو ما فيين هودني هل هيسه تاع عشا بالايقاع هذا انا هربا كو قاده هل هيسه ما يقادسا هذا هل يقاد بريت والله اني جاي هيسا اسكو فيني ما قديش دفتر هل هيس لي بس او عطي واي بليز نفتي ذاكو كرسو هيا هيا دارين كادو هيل وتهي ندوك سادي تهي marka ay markay ay yasma khala ka hal yas oo yara isku day hada ka hor rahmiina qaaday abaan gees نبي يوسف قروح دي قادر كانو سيان أدنى قيل كوالا طيب غير كاكو نافتي بس دا دواء اومي قفوين اهمو تاريخ شارع وصعد هاي مري يقول فنو شمبري هونو شمبري هونو تسو قدك تهبا والله أسألك يا تاس مقال مكين كريم مكتاني وغاية يا دبت مقال مقادر التنيا قادي تنقال لنا كبت نتس مقال كومي جيد اللي واي Shimbiryo, madusha, madamayra raza, dadka mawadeka, mawudasha. Watay, en hodmane yada o maa sata baashka kula takta uje da, en dugabada da askale. Ana dugabada askale. Naye. waata hay daawad yar si aan ku soo gabagabeyn ina barnaamijkeena caawa barnaamij caawa waxa la socod siin saaniga oo hadman aad iyo waliba hee ashaa gal dalka kaamiradu waa abdulwali wiilka laga daba dhacay magaalada nagu hay hadaan hay soomaalida ku nool dalkan in daawadna barnaamijkan intii soo gabagabeyn hadman show ha lagu yaaca iyadana subscribe iyo channel keda hadman saraac talan hay qaraabaan hay soomaali asnan hay dir kaya matqana dadan shumuxu yiri oo aadaan iyo mudartabu iyo culaas raamiyeey ma imkisay qabiilana hee ta soomaalina hee isoraac asha aqni hon mun aadana ku soo dhaweeyna ku soo dhaawataan ma haa marka inta halkan barnaamijkan barnaamijka xiraa waxaan kaga tagaa sidaas iyo nabad galiyo